ba sino sa hall? Tapos sa hall. Ah. Mashallah. guys waxaan ilaahay anigu samir ahaan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak sanad kan sanadkiisa ilaahay nana badan gaasiyo guys tii kala de waxaan sheegayaa de instagram ka de iyo maxaa la dhahaa iyo snapchat ka de follow follow nagu soo dhahaa jag nagu soo dhahaa so waxa way imtixaan ciwaanada ugu horeey sawirku ugu horeey ciwaanada nan ku qornay oo hordhac ugu horeeyo marka de ani ciwaanadeed way ugu sii horeeyaan bariyaan ruuxi riyaan way snapchat ka instagram kaga abdullahi nakiisa oo abdiyare so no soo buuxsama follow la iska soo dhahaa iska taabto la idinka guys intaas noo kaftan marka waan sheegnay saas iyo macaakili li